maanta taariikhdu tahay 19kii Ramadaan ee Hijriyada 1477kii oo waafaqsan 19kii bishii 6aad ee 2016kii waxa noo qoreysan inuu noo bilaabmo tartanka Qur'aanka Kariimka ee magaalada Ceergaabo runtii faafayntiisa xaqda waxaan ka siin doonaa insha Allah ta'ala markoobaad waxa aad Qur'aanka u fur doona Jaamac Cabdulla Nuur فليتفضل مشكور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا المسابقة لما قعد بحضي مسابقة رحمة للقرآن الكريم لحفظ القرآن الكريم إن شاء الله تعالى وما أنت وحوي ما يركنو في ردونه وحيكا كوبان تايا فرقيبود سودون كيتيس وحوي أرضي كوبان يكو ترتمي دونتو ستيد أرضي وكو ترتمي دونه waxaa kale oo ku jira 15 kiis oo qaybta labaad ah oo yana arday dhowr iyo toban ay ku tartami doonaan sidoo kale waxa weeye 10 kiis oo yana arday inta ku dhow ay ku tartamayaan iyo ardayda badankood oo ku tartamaysa ilaa 40 in ka badan oo ku tartamaya 5 kiis guud ahaan ardayda ka qayb galaysa waxa weeye waa 5 iyo 9 waa meelahaas weeye aan waxayna ka kooban yihiin rag iyo dumar ayay ka kooban yihiin ragu waxa weeye waxay laga qaadi doona galabtii ayaa laga qaadi doona xilligan oo kale dumarkana waxa weeye waxa laga qaadi doona gelinka hore 10ka iyo barka marka hablo iyo wiilalba tartankan insha Allahu ta'ala wuxuu noqon doona tartankii ugu horeeyay ee degmadeena Ceergaabo laga qabto waxana loo qaban doona qaab waafaqsan tartamada waxa weeye caalamiga waxa weeye si heer qaran ayay noo qaban doonaa insha Allahu ta'ala afar garsoore ayay noo qaban doonaa bidni Ilaahi tabaaraku ta'ala yaguna ino jooga maanta ayuu noo bilaabmi doonaa marka waxba ku dheeraan maay jarsadan aynu isugu nimi dadka ka soo shaqeeyay kuwa qaban qaabiyay kuwa macallimiinta waa ardayda intaba waxaan leenahay Ilaahay ha idinka mariyo ثواب كذا إلى هذا الشيء لنا. أن واشر شد وخير بدن فرد لا يسوي ما هذا وفرد جو خير بدن ترسم القرآن الكريم كا وأنو قلبت نسيب كين من نسيء إلى نسون ما هذا الحمد لله إلى ما نم هذا نغينا هديا أن هاي رجع إرقامنا dibay nooga dhacnay baan u maleeyay kuwa khair qabo baa hadda la u diray in badan baa dalka in ka ku socday tartanka quraanku inaguna aynu dhigta u waneyn waan ayna ku dhaqaaqin waxaan rajaynayaa insha Allah taala inaynu guul keenno oo ubad keenasi ubad khair qaba uu noqdo oo barakeysan inaguna ayna aad iyo aad ugu farxnaa ilaahay ka bariyna guul soo hooyaa Allah ka dhigo imkana weyno furayay waxaanu ku leenahay meesha ducada uun waxaanu rajaynaynaa inay dhalinyaradu noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca oo ilaahay quraanka uu ku ilhaamayo oo ilaahay uu dalkooda jeclaysiiyo oo aan ku fekerin tahriib iyo dhulka loo socda ee ku fekera kuwa buruqooda wax kula soo baxa oo dalkooda ka soo saara intaa bisha Ramadaanta ay barakeysan ilaahay khayrkeeda hayna siiyo sidii sheekhu uu sheegayna waa bishii quraanka ilaahay soo dejiyay marka hore waxaan ku bilaabayaa mahadnaqa culimada imtixaanka qaadaysa waan ugu rajaynayaa inay si wanaagsan oo rasmi ah ay cadaaladda u sameeyaan ardadana waxaan ugu mahadnaqayaa tartan wanaagsan oo ku guuleysataan in ilaahay idin barakeeyo ugu dambeynkiina waxa weeye tartanka quraanka ee meeyarku noo furay Ismaaciil Xaaji Nuur
نبدون أحمد إنه كدعي وحلي هاي إذا كان لا عيد بركية وحن يسكون هاي خير يبرش بشهر رمضان إلى هاي القرآن كفدي سعين نسيو خير كذا نحن نسيو سو كنا إلى هاي أنك أقبله أشكر الله قصة بحجة قوية صورة طالع قبله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.